Assalaamu calaykum. Mawduuceennan maanta waxaynu kaga hadli doonaa hogaamiyihii sababtoo noqday burburkii ciidankii taariikhda madow ku reebay dhulalka muslimiinta ee Tataarka waxaana lagu magacaabi jiray Sayfudiin Qudus. Mawduuceennan maanta waxaa idin soo gudbinaya anigoo walaalkiin Cabdimajiid. Ku soo dhawow. محمد ابن ممدود ابن خوارزم الشاه ولغنا نيسي جري مظفر سيف الدين قدس وحو قرد شي قويس بقرطوياه وكتل نسير للخفارس تاريخ يهند محوسان تاريخ الرسمي ودى شي سيف الدين قدس لكن وحلو سودوية سنة كي ودى شي سيف الدين قدس إنو هاد لح بقول يسيديد يلا باتنكي هجريدا وكباقنايد كن يلا بقول يكوب يصدن كي ميلاديغا intaa kadib waxaa dhacday dowladii ay hogaanka u hayeen qoyska Sayfudiin Qudus dumida dowladaas oo ay ka dambeeyeen ciidamadii dhigicabka ahaa ee Tataarka burburka dowladii Khawaarismi kadib waxay Tataarku afduubeen oo gacanta u galay isaga iyo caruur kale iyagoo la aaday dhulalka la yiraahdo Dimashq. Qudus waa magac ay ula baxeen ciidanka Tataarku intii lagu guda jiray afduubidiisa kaas oo luqadda Tataarka macnihiisu uu noqonayo eeyga caraysna sababtoo ah waxa uu ka caraysna Sayfudiin qafaalashada foosha xun ee ay u geysteen isaga iyo caruurta kaleba ciidanka Tataarku. Sayfudiin Qudus waxa adoonhaan loogu iibiyay suuqyada lagu kala gato ama lagu kala iibsado adoomada ee Dimashq. ugu dambeyntii Tataarku waxay ka iibiyeen mid ka mid ah dadkii Ayuubiyiinta ama mid ka mid ah raggii Ayuubiyiinta. intaa kadib ninkii Ayuubiga ahaa waxa uu la yimi Sayfudiin Qudus dalka Masar halkaas oo Sayfudiin Qudus u gacan galay mid ka mid ah amiiradii mamaaligta oo la oran jiray Ciisudiin Aybak. intaas kadib waxa Ciisudiin Aybak ku soo gacan gashay inuu maamul ka noqdo oo maamulo dalka Masar. Ciisudiin Aybak waxa uu Sayfudiin Qudus ka dhigtay janarka u sareeya ciidamadiisa ee uu ku tiirsanaa. intaa kadib waxay dil u maleegtay xaaskii uu qabay Ciisudiin Aybak isaga laftigiisii oo ay ka takhallustay. intaa kadib Sayfudiin Qudus waxa uu jagada saaray wiilkii uu dhalay Ciisudiin Aybak maadaama uu ahaa generaalka ugu sareeya ee ciidamada. intaas kadib Qudus ayaa la wareegay xilkii oo ka casilay wiilkii yaraa sababtoo ah wiilka oo aad u yara iyo dagaalka ay kula jiraan Tataarka oo sii adkaaday. Sayfudiin Qudus waxa uu si daran ugu diyaar garoobay ciidankii kala dhaxeeyay ciidanka Tataarka dagaaladii uu la galay Tataarka ee uu ku jabiyay kagana guuleystay. waxaa ka mid ahaa dagaalkii lagu magacaabi jiray Caynu Jaaluud. ugu dambeyntiina Sayfudiin Qudus waa la dilay waxaana loo tiiriyay dilkiisa generaalkii Ruknuddin Baybaris oo ay cadaawad hore kala dhaxaysay waxaana lagu qiyaasay intii uu xilka hayay 11 bilood iyo ayaamo.